بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ولا ليال وسلسلة ديني أي نقوم قعدرني وقفات تربوية على ضوء الكتاب والسنة وحويا استلتاقية دي حق التربية أي نستلتاقيني آيات القرآن كل آيات كمدن أي نسوق آدنيني وحدرسي أنه نقونا يا إلهي كلام كيسا قرآن كريم كاو ربي لي هاي وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. الله وحو لي هاي صلاة الصباح أو بمعنى لقوع براي قراءة يأخرس ما دام قراءة ذي يأخرس كيد وديري هاي حل غمركا لتوكنا يانا إتهاي حل مضي النوء ضدكو حل يكسو كوعان هردوين كودي ينسشدها بإنمو taas waxay keenaysaa in qofkii muslimka ahaa nashaad iyo firfircooni cibaadadii ay u gasho maadaama habeenka intiisii badnayd uu si fiican u soo nastay oo ilaahay hurdada uu ku tilmaamay inay tahay mid subaat ah oo marka jaraysa rafaadkii iyo daarkii iyo mashaqadii qofka amalkii maalinimo iyo tacabkii iyo kasabkii xaraasha ka soo gaadhay. Ilaahay tabaaraka wa ta'aala marka wuxuu tilmaamayaa salaada subax qiraa'adeeda iyo akhriskeedu maadaama uu xilliga isaga ah sunnadii nabiga ay ka mid tahay oo ay ka mid ahayd in rasuulku sallallahu calayhi wasallam uu dheereyn jiray qiraa'adooda in marka waxa weeyaan qofka muslimki uu ogaado inay tahay salaad qiimo badan oo ay soo xaadirayaan malaa'ikatu raxma malaa'ikta naxariistu ay markaa soo xaadirayaan. Saa daraaddeed baa loo baahan yahay inuu qofka muslimki uu markaa ku dadaalo oo uu ogaado qiimaha marka ay leedahay salaada fajar iyo salaada subax, khaas ahaan walaalayaal xilliga markaa dhaxanta oo iminka foodayna soo saaray oo aynu ku jirno markaa bishii markaa waxa weeyaan tobnaad ee sanadka miilaadiga oo Oktoobara, bishaasi iyo bilaha ka dambeeya oo in badan ay dhacdo dhaxan markaa aad u daran, qofka muslimkaana loo baahan yahay cibaadadiisa inuu markaa waxa weeyaan ku dadaalo. Salaada subax markaa waxay leedahay faa'iidooyin tiro badan. Faa'iidooyinka waynu soo ururinaynaa, waxaynu ka tilmaamaynaa dhowr faa'iido. Faa'iidada koowaad ee qofka muslimki uu ka helayo salaada subax oo uu jamac ku tukado xadiiska Jundub ibn Abdillaahi ibn Sufyaan al-Bajali radiyallahu ta'ala wa ardaah, xadiiska nabigu sallallahu alayhi wasallam wuxuu leeyahay man salla subxa fa huwa fi dhimmatillaah. Xadiisku waxa uu ku sugan yahay saxiixa Muslim iyo musnadka Imaam Ahmed. Waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay qofka salaada subax tukada macnaha meesha ku jiraana uu yahay siday ku fadliga badan tahay oo raggiya inay markaa jamaca masaajidka ay markaa tagaan oo ay xaadiraan. Qofka isagee salaadii subax jamaca ku oogay waxa uu ku sugan yahay ilaahay magantiisa, ilaahay ilaalintiisa, ilaahay baa subxaanahu watacaala dhinac walba ka dhowraya. Saa daraaddeed waa faa'iidada koowaad baynu leenahay ee qofka muslimkii uu ka helayo xuduurka iyo xaadiritaanka macal jamaaca uu la xaadiro masjidka waxa weeyaan jamaaca uu markaa ku soo oogo salaada markaa fajar ee subax. Faa'iidada labaad waxay noqonaysaa walaalayaal ajru qiyaami layl. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay salaada subax qofkii jamaaca ku tukadaa inuu markaa noqonayo mid helay ajarkii iyo abaalkii waxa weeyaan qofka habeenkii oo dhan salaatuleyl u taagnaa iyadoo jamacii salaada subaxna uu si wacan u xaadiray. Ziyaadadaasi iyo dheeraadka tadawuca ah ayaa u yeelanaya. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam uu warinayo Cuhmaan ibnu Cafaan radiyallahu tacaala wardaa waata rasuulkeena Muxamedi sallallahu calayhi wasalam uu leeyahay man salla alcishaa fi jamaaca فكأنما صلى نصف الليل فكأنما قام نصف الليل. حديث كلف دقيس قف كمركا صلاة دا عشائيتو كذب رسولك يروح وكذي غني هاي سيدي قف استاغي هبينك كلبركي صلاة الليل وتاقنا يضا جمعي صلاة دا عشائي فضل قيدين وقاطي باها دانو حويان ومن صلى الصبح في جماعة قف كيساقنا صلاة دا الصبح جمع كتو كذا فكأنما صلى الليل كله. حديث كاسي إمام مسلم بصحيح سكو صوصاري قفك صلاة صبح كتو كذا جمع برسول كولي وحاو كدغن يهي هبين كيسي أردن قفو تاقنا قيام الليل وصلاة الليل تكنه. فإذا دا صدح هذا إن ولا ليالكيه لينو صلاة صبح ومركا جمع لقولت كذا وحين قنا إسا فإذا مركا إيادو آدي آد umarka waxa weeyaan u baahan xusitaan iyo marka sheegitaan gooniya.
nabigu sallallahu alayhi wasallam waxa uu tilmaamay waxa weeyaan man salla qabla tuluuci shamsi, qofka markaa tukada buu yiri salaada markaa waxa weeyaan intaanay cadceedu soo bixin oo salaada subaxa, waxa weeyaan qofkaasi waxa uu markaa waxa weeyaan iyo qabla quruubiha iyo markaa waxa weeyaan inta dhicitaankeeda ka hor, yacni waxa weeyaan qofka tukada waxa uu noqonayaa kuwa ilaahay uu jamacooda ku daro ru'yada iyo aragtida rabbi subxaanahu wa tacaala kuwa markaa mutaysta. Waana xadiiska lafdigiisa uu tilmaamayo waxa weeyaan innakum satarawna, waxa weeyaan waxaydun arki doontaan rabbakum kama tarawna alqamara. Xadiiska uu rasuulku tilmaamayo addoomayaha muuminiintii jannada markaad gashaan rabbigiin baad arki doontaan sida markaa aragtida aad u aragtaan habeen markaa 14-aada oo dayuxu dhammaystirayn ama 15-aada aanay cidina isku cidhiidhiyeyn aragtida markaa waxa weeyaan dayax, oo aragtidunbaa aragtida lagu shabahay laakiin khalqigii iyo khaaliqii layskuma shabahayo oo halkaa kama dhinanayso tamthiil iyo tashbiih laysku shabahayo Allah subxaanahu wa tacaala. Markaa aragtidunbaa aragtida lagu shabahay si toosa in loo arkayo oo ahlu jannahu Allah ay arkayaan. Markaa nabigu sallallahu alayhi wasallam xadiiska aakhirkiisa wuxuu tilmaamay haddii aad markaa awoodaan inaan laydinkaga qaalib noqon intaanay cadceedu soo bixin tukashaa tukataan labadii ragcadooda salaada fajar, iyo intaanay dhicin inaad markaa tukataan oo salaadii casar ah labadaa iyadaa waxaad ku mutaysanaysaan waa labada qabqabowe in markaa waxa weeyaan aad ka mid noqotaan jamaca ilaahay tabaaraka wa tacaala jannadana u geliyo rabbi aragtidiisana ku guuleysta. Waa faa'iidada saddexaad ay leedahay salaada markaa subax oo jamac lagu xaadiro. Markaa waxaynu leenahay walaalayaal xilliga qaboobaha ah ee markaa qabowga iyo dhaxanta daran ay dhacayso waxaa qofka muslimka u ziyaadaya oo markaa waxa weeyaan u kordhaya ajarka iyo abaalka uu salaada subax oo jamac u xaadiro u ka heliyo. Ta kale qofka waxay ku caawinaysaa acmaashiisi adduunyo inuu u baxo. Nabigeena Muxammadin calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay xadiis burikat fi ummati fi bukuriha, burakat ummati fi bukuriha, ummadayda waxaa loo barakeeyay buu rasuulku yiri kalaheeda ay ku kalahaysa arsaaqda iyo kasabka xalaasha ah iyo wax kastoo camal wanaagsana. Markaa qofka muslimki inuu markaa xilli hore uu kaco, qof markaa nashido oo firfircoon uu noqdo, ilaahay cibaadadiisa uu guto, rabbina arsaaq xalaala uu weydiisto, asbaabtii iyo kasabkii iyo shaqadii iyo xirfadii iyo wixii wax ku yeeli lahaana inuu markaa aqoonteedii yeesho uu dadaalo, taabaa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu siinaya ajarro iyo abaalo tiro badan. Salaada subax markaa salaad saa u qiimo badan weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gooni ah uu tilmaamay kitaabkiisa qur'aanka ah inay jamaca malaa'igtu ay soo xaadirayaan. Ilaahay ha inaga yeelo kuwii markaa salaada ilaashada iyo salaadaha kale ee faldiga badan ee wanaagga badan oo ay ka mid tahay salaada markaa casar oo aad iyo aad markaa u qiimo badan oo nabigu sallallahu alayhi wasallam uu tilmaamay qofka salaada casar ay dhaafto inuu ka dhigan yahay qof ehelkiisa iyo maalkiisiiba waayay oo ka faramanaaday oo ka farabaxeen oo markaa waxa weeyaan dhibaato oo dhan ay u dhamaatay. Sidaas oo kale ayay markaa ka dhigan tahay ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu weydiisanaynaa daacadiisa inuu na waafajiyo, rabbina daacadiisa uu inaga aqbalo, inoona fudaydiyo markaa daacaadka rabbi subxaanahu wa tacaala توفيق داين ويديسانينا خاتمة دانا الله ينو وناجيو دنبيين يا دنبيي والدين تين بقى الله دافو قل قلوب تين نكوين مدى خير ككم يدو بقى الله ينقردقو. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.